ahayd beri wiilka ku qoslaayo iyo midka ka xunoo dadka ku qoslaayana xaqa allah tuso gabar baa dad baa dad wiil iyo gabar waa arkay oo ku faraxsan fahmo waxa ku dhacay gabar baa dad gabar u dhaxay way ku dhici karaan mustaqbalkayna way waa wax kastii fahmo horta dhibaato weyn loo geystay fahima hooyadeed oo afka furatay kashiftayna sira badan cadaysay inaan ninkii xirnayn oo aan ninkii gacan lagu hayn cidda uu yahayna sheegtay iyo weliba fahiimo laftigeedii oo oohin iscelin weyday cadaysayna sababta hooyadeed ay shalay u ogaatay dhacdadan soo jiitamaysay muddada shanta bilood salaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh qiimaha badan qaayaha badan waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhiganaysaana waa laka hamidi bro kusoo dhawaada meel laydinka jeclay oo guddoomihii maxkamadda sare social mediaha kusoo dhawaada marka koowaad allaynu mahad celinayna mahad ka mugi miisaanweyn dunida dhammaanteed mar labaadka nabiyullahi maxamed caleyhi salatu wasalam aan ku salino mar saddexaadka xilli sale haddii ku tahay orodo istaago soo tuku intaa kadib inoo sii share gareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga channelka subscribe inoo saara like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa bal waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob baynu ka hadli doonaa walaasheen fahiimo dhibaatadii gaartay iyo xanuunkii ay bulshada soomaaliyeed ku reebtay insha allah biidn illah waxaan rajaynaynaa in ninkaa lasoo qabto si uusan gabar soomaaliyeed oo dambe u dulmin waxaan maqlayay qolo leh waa la qabtay ninkii waa la qabtay oo 10 sano xariga lagu xukumay ninkii saasaa la yeelay anigu waxaan jeclahay in carabka iyo marba meel la jaro ma garanaysaa oo shareecada la waafajiyo ninkaa gabadha dhibaatada u geystay waa sida anigu aan qabo bal marka koowaad walaasheen fahiimo iyo hadal murugale ay tiri aynu dhegeysano midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo isusoo noqnoqotaa waxay ahayd adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay maxaa u qarisay hadaydii sheegayaa weligii hooyadee waxaa dhihi jiraani hooyo gabar kale maxaa iigu dhalibaysay maxaa keligaa ii dhashay keligaa inaa idhishidna ahayn gabar walaalaha u baanaa waxay dhihi jirta may adaa kun gabar iya adaa kun gabar iiga fiican adaa wax kasta eh boqoradaa tahay seenta uhortaganaa hooyo waa laga xirfarucmee ma awoodi waayo inaa dhaho waa qabsaday waa aamusay xanuunka aniga aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareen doonta markaa u sheego mustaqbalkayga inaan waayo waa ogahay wax kasta inay iga gubteen waa ogahay waxaan ku leeyahay walaalay niyadaada ha iska dilin niyadda ha iska dilin waxba kaama guban qof la dulmiyey baa tahay qof la xoogay baa tahay gabadhu markii ay iyadu fadeexad samayso noocan oo kale ah oo bareer ah taas way ta dhimatay ta dhimatay waa tan fadeexad macnaha muuqaalkan hadda lagaa keenay oo ninku uu sida xoogga ah ku keenay oo gaal iyo islaam ciddii arkaaba uu arko inaad daroogaysan tahay oo qof ma garanaysay sun la siiyey aad tahay xagga inta dhigtid gabadha iyadu bareer waxaasoo kaleeta u keensata oo baraha bulshada la timaada taas weeye tan aamini kartaa inay nafteeda iyadu ay beecisay oo gubtay ama mustaqbalkeeda weyday waa imaa adiga maaha gabar baa tahay sharaf leh gabar soomaaliyeed baa tahay mustaqbal baad leedahay niyadda ha iska dilin because waxaad la mid tahay gabar iyadoo duur maraysa 10 nin inta qabteen xoogeen weligeedaa soomaaliya lagu arki jiray adduunkay ka dhacdaa gabdhaha waa la kufsadaa xoog wixii ahay waa xoog adigu eed malihid eed malihid tusaale ahaan adiga waxan maad geysan waa wax lagu geystay waa dulmi lagu geystay ma jiraa su-aal ahaan caqliga bini aadanku inuu su-aal isweydiisid weeye adiga iyo dadka kale oo aaminsan inay gabadh inay dambiile tahay baan waxaan rabaa inaan u qeexo haddii aan dukaan leeyahay oo dukaankayga ay ii taal 5 milyan oo dollar oo lacaga oo tuug inta soo galo oo u dhaco oo lacagtii iga qaato oo qufulkii saarnaa jabsado
oo wax kasta oo isku turooyin aha burburiyo oo u jabsado oo la baxo ma ana dambiila mise tuugi iga dhacay anoo si walba u qufushay baa dambiila tuugi baa dambiila ninka iga dhacay baa dambiila aqliga soomaalidu muxuu u keeni waayay gabadh dhal kufsada dambi male waa su'aal isweydiin mudan gabadh la kufsaday gabadh la xoogay gabadh la farxumeeyay iyadu se dambiila u noqon kartaa waaba la xoogay gabadhanina way cadahay inuu ninkani darooga siiyey oo ay maqnayd aad bay u cadahay cid ay ka daahan tahay ma jiro qof kasta oo insaan ah oo gabadhan arkay muuqaalkaas waxaan u malaynayaa wuu arkaa qofkani inuu yahay qof aan miir qabin bimacnaa qof inta biyo ku dhacay biyihii ka dhergay laga soo saaray oo bannaanka la dhigay oo aan nuuxsanayn bimacnaa waa qof kooma ku jira inaad walaal kooma ku jirta cid walba way ku arkaysay waxaa lagu geystay waa kufsi kufsigana ninka geystay baa dambiile ah waa lasoo dhaafay dunidii ninka kufsiga geystaa uu shaatigiisu nadiifta ahaan jiray gabadhii loo geystayna ay ahaan jirtay tan wasakhaysan oo dhibaataysan oo dhibku ku haro oo la dhibaateeyo waa laga soo gudbay dhinac diineed baa loo horumaray dhinac kale oo caqli baa loo horumaray dhinac tiknolojiyadeed baa loo horumaray dadku way arkaan ninkani isaga isdhibaateeyey maantana dhibkii isaga iska daaya aabihiisu haystaa baa laleeyahay hadda maadaama uu damintay see noqon doontaaba islaa sababta hooyaday markasta way igu faani jirtay dad badan bay dirtay la soo kala go'day dad badan oo iga go'day macnaha hooyaday heer walbay gaari lahayd ani dirtay u gaari weys intau tagan sidee ku dhahaa hooyo macaan hooyo igaraali noqo maaska aragto waa kusoo bixi waay shalay keligay ahaa maanta laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo soomaaliyeed inuu walaalkii yahay gabadhaa soomaaliyeed oo dulmiga loo geystay ilaahay qalbigeeda ha ilaaliyo ilaahay ha dhowro qofka markii dhibaatadaas oo kale lagu sameeyo waxyaabo badan waa gabar mustaqbal ribtay waa gabaraad dareemaysid hooyadeed qaabka ay uga qarisay iyadoo xataa rag ogaadeen oo xukuumaddii ogaatay oo dowladii ogaatay ayay haddana qarinaysay oo hooyadeed inaysan ogaan iyo ehelkeed ka qarinaysay qof dhaawaca qabay buu ahaa hal waxaan la yaabanahay dadka soomaaliyeed soomaalida qaar yaana soomaalidoo dhan yihiin soomaalidoo dhami waa kuwa u gugubanaya oo dhibku uu si gaara u hayo kana xanuunsanaya sideenoo kale laakiin dad waxaa jira si xun uga hadlaya waxaan leenahay dhibkaasi idinka waa idinku imaan karaa walaashay ilaahay wuxuu uga rajaynaya inuu qalbigeeda caadi ka dhigo ninkani waa dembiile laba dembi buu galay iyo wax ka badan dhowr dembi buu galay ninkan laba yaanan dhihin inuu gabadha kufsaday waa dulmi waa dembi inuu gabadha darooga siiyey waa dembi kale inuu macnaha intuu marka hore inuu darooga gabar siiyo waa dembi inuu kufsadana waa dembi kale oo ka sii weyn inuu duubana waa dembi ka sii weyn inuu sii diro oo rag u dirana waa wax aad uga sii weyn wey waa dembiye kasii waaweyn macnaha dembiba dembi buu usii dhiibay ninka dembiilaha in gacanta lagu soo dhigo ayaan rajeynayna bal dhallinyaro soomaaliyeed baa ka hadashay ninkan oo kale hadda mursal muxuu yidhi mustaqbalkayna waay waa ogaa wax kasta inay waayo saxabta fahmo horta dhibaato weyna loo geysteen dhibaatadaas waxaa u geysteen dhallinyaro ay ayada soo dhameysatay walaala ka dhigatay soomaalida waxay dhahdaa cusbadaysa kortuysa egyihiin dadduwayn dadkan waa sidaas oo kale ma kala taqaanqo kuwaa soo dhawaysanaysa maska ku jiro maanta fahmo horta dhammaanteena garab nooga baahan tahay walaasheena arrintan fahmo ku dhacdana waa arrin bilooyin soo socotay waa arrin bilooyin fahmo ay soo ooynaysa fahmo ooyinteeda idinka xaddeeda aragtaan laakiin wallahi fahmo horey soo ooyso habeen habeenada ka mid a habeenka ugu horeysa usoo shaabaxay brogaraamkan anigoo suuxi safare a waxaa dhacday ayagoo keeg inayna soo gaday guriga baabajey oo keegi anagana ku jarno maadaama safar aan lahay noola keenay
حمر تليفون صورة ثانو تليفون كعيدو قيل ليس مراك ولا بحدي تليفون كي يكو هذا الشيء وذوقها أسكري وكل هاي أنا جاكو عابنا يوني كاس فيديو وذي أنا جا أنا كي حبذي كذب أسكري أنا يذكر عن الفيديو قال لد لي ذهبين كاس إن أنا على اسم سان ثاني الله يتبني كوس عبين ما سوجني أسان وريجني الرادين إني كدم بيلها مدة بدون ورسو قمستي لكن نكاس برنامج كاس هذا سمي وعفى عن مسلمين يسكون ملايا وقارن وعفى عن مسلمين جبر ولا شيء سعمله جبر والد كيس عمله جبر حاس كيس مستقبل كعمله جبر جبر يس مستقبل كعمله شرفت هذا إنه حماي أبو سودي يشوفهم جبر ولا شيء أنا لما ما تري ما تيلا نجرب هنا نجرب يستأجنو أو أنتوسنو إنه سن واحد على هذا إنه مرول بشرف لي ذا هاي إنه مرول بتاعي جبر وقي ما حبذا أدونك أنتوسنا فهم كما إهان بري ويل كوكوس لايو يمد كحنو أذكر كوكوس لاين حق الله تصل جبر بالضبط ويل جبر وأركي كوكفر أحسن فهمه وحقد عي جبر بالضبط جبر وده حي وكل إكران والقد قنيم وقوس محايد لو حن لا يهيجني قلبينا ولاد الله كشوف حمان الله إذا كبشيه فهم حمان مالي ويا هاي هاي والله ما درنا محن يميل سوماليات جبر سوماليات أجر بوه تاعنا ولا له إيه ما شاء الله هاي والله واحد يدنا هنيك أدارة اللي إيكانا ربا بيكون سوماليات وتبعت تبغ وسوكي سنة وسجبر سوماليات ما شاء الله وسواح وسوكين أنا جواح البرنامج كان مكارك إلا هاد أنا جوا مسيحنا إلا هاد مسيحنا الآن استعجل ملا من كبرك عن وما هو ولا ذهبنا لكن أبيه سنج عنده هينا وحبس قلتي غي سفيعا كل هادو بطل هديك لو بيرنا حمله سدي تنجل أبيه صار أنا نك حبس دقي إتقو كان حايا ملا أنت جيس أصيغي أنت لو أجر أنت حماجة أنت جبر بن عاد أنا تبعت يسر ربنا إلهي وحن كبري أدون أقر إلهي وكو إقاب علامة تكتين إسالة يا أغادي فهم وقبر ير وقبر آد إيجعل ويدا إلالينا يا يتنى أنا هو حالم أغين شاكلا واشن بلود شند بلود إهاد أذكروا في يدو أسيد يدو دبعينو كوري كاتيو شاكلا والد يدو نبتا لمري إيادا فهمي كير إلالينا يسي فهمي كير نبطة آد وقجع أشواء أنيقا إنتي قبر بكاتل وقليا عبسطي شاكلا شن بلودا كشوريكتي كل عدي أدرسته يويح كل قلة يويح حتى الأوجا يويح كلنا استعشية قدرة شكلنا نشان برودة كسر وريكتي ويهي إنك مر إن لا حري إن أنت يا أم علينا يا أطريها إذا كبوليس كأو حري ولا حري أستعشية إنك لا ولا شيء إنجاز اللي يراه ده هرم أدوية اللي يروح فيديو وأدري أو إنك أنا أقدم عقبات إنه فيديو وكركاته ويراه ده عكين أما إيه ما هو دي لما سراكيلة خير الله سيئة انتي اشيكتي لابد ان كان لقبتي كي كان لصوه قبتي تدوي انتمان بري ايسان ليك حمر جيجب كجرين ايا عدينتي اللحايا انت اسمرك كجرين فهم وحالي والالبا ان محكمات قلفونا لنك محكمات انجين حتى اغن عسا عدالة باهلي وحفهم هو قبرير وعبسطي وحيسولي الارك باقودع وحكح وقوين باقودع قدر بيهات فهم هو ديدو وحيت الوركان سالي يركراني ذاتي فمركي هدي وغالان ذاتك هوي ريبا يوطرن محاسم يا نوادي ذي لعكر ولولو ذي وفهم واد واحد وركان ماشى هل يجد ميو هل يجد دايو لين كاس فيديو وعلى قد اللي ذي وعلى سيد داي أقاب إذا نمو مرال بسنا ما كسر أي شيء أي شيء كان لين كان كنا ماشى مركل وهاي طمين كان سال يجري سكر قوم الدير أبيه سو كان سري صح أبيه بعد طمين تال يجري أرجع وحالي وركان تو سوالا تكورا ما سوالا وأنا أقول هتو سوالا توي أقاب مرايا أنا كم مسؤول ويل كيغا sidaa la ii sheegay wiilish ii sheegay anigu marqaati kama aheen sidaa la ii sheegay wiil aanaa kama suula hadii warkaan uu soo laabtane ana wiilkayga la iga rabaa odagaana wiilna ma haa wiilna ma xukumi karo wiilna inuu safar ku heeyo waa la sheegay laakiin aniga wiilka odaga asaa dhalay famid buu ka dhashay dad buu ka dhashay anagu oday wax ma yeeleena laakiin wiilka waa oday wiilkiisa uu keenaa waa in oday wiilkiisa uu keenaa waa aabe inuu danqada la deebo marka duug duugayay oo wiilkiisa wadaraayay aabo weeye gabar buu dhalay gabar buu u dhaxay gabar baa dhashay in uu sheego na soo raadiyay eedo afka furtay ee ahayd in uu qarsado ma aheen adiga waa u sheegay adeer gabadheedana eelka adiga ku rido adiga aabsaar intaad wiilkaaga sharafkiisa ilaalinaysaa dadkaad ku ridaa erig maantana waxa erig wiil gabadheedii waxa eelka ku rido waa adigaa wiilkaaga sharafkiisa ilaashanaysaa haddana wiilkaaga adaa laga rabaa aniga jahkalo aadan ma aqaanani waana raastana waana raastana kama na harqo sharci islaamka la tiigsaneena meelaha tiirka ah inaan la tagane diyaar uma ihiin waayahay aabaha gormeel kana samin aabeel leen samin hooyaa leenahay
بيس ما أنت الصوق بتي تليا سلام سلام عصوب هي أمريكا ولوجي بقول يسالو قلت جوالك هي سليق هذا نلقي سليق هذا ما كل لقي نك إلا كاس وبلار ودقي هاي حافظت أو تلسك ولا حكومة على هذه ودمر هذا نين قطعي عكمر كل لقي ما راح سلا صوها لشو حالي رن كان ماشي كيس كشم بلطور أو يالو سليق حمر ججبا أنا لوجي يالي وأش وضرعني وأنا لو وضرعي سليق حمر ججبا وشير كجوا أضجي برتا سلا لوها إلا ويل كل هلاه أضج ماشي سجوا يا إن ما مضو خير الله سي وحي عديسي إنان ويلكي قعان لغوهين لكن وحي عديسي إن أي راهدين نمان كي ميشي جوغي إن أي راهدين أي ويلال أي شيغي سوء دي كل بعيدان كا إن أي راهدين وحا دامين تاي أول آبه إن مركي لو بهذا أوكيني دولو مركي لسي دين واي حاجدنا أي أتكيد كي كلاتانا een ciqaab ciidan baa la mariyay ka laftigiisa ciqaab ciidan baa la mariyay wax socda maaha ninka gabadha muqaalka intuu arkay inta arkay hadana damcay inuu ku sii rikaateeyo oo lacagta weydiistay oo wixii la sheegay deewaan ninka kale in isagana ciqaab ciidan baa la mariyay oo afka baarkiisa inay maamadu kaga qanacdo laftigeedu ma ahayn inay dadku kaga qancaan maaha waxa weeye waa qaada iyo qarsho weeye waa isku kiis haday doonaan berigi hore waa isku la jireen haddu doona waa nimu u tuuray nooc doona ha ahaado in si cadaalada kiiskaas loo maaragtay agaasimo ay aad ugu fiican tahay maamadanna kolba qalbigeedu hadda ma seexan bay tiri laakiin ilaahay qalbiga ha u dejiyo waxaad moodaa inay xoogaa hadda degtay ilaahay qalbigeeda ha dejiyo gabadha walaasheenna waxaan leenahay ilaahay kurbada ha ka qaado waa dembiile ma aha dembi ma gelin waxay dembi gashay male qalad magelin qaladka waa laga galay dambiga waa laga galay foolxumada waa lagu sameeyay iyadu wax ay geysatay haba yaraatay male tusaale waxaan u soo qaatay qof dukaan uu lahaa laga dhacay haddii la yiraahdo adaa dambiila ka waran waa saasoo kale gabadhani dambi male dambiga waa laga galay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ninkii gacantan geystay in la soo helo oo la dhigo booska odagu joogo in la keeno kadibna shariicada islaamku waxay qabto سلام مريو سي اوسن غبر دمبه ويل دمبه اسكا كالم اسكا كالم سين لسو سيان قبا لكن غبر سي ان لو هيلين ويل دمبه او غبر سومااليهد وخا كدوبا تاريخ اني نقطه تاريخ تاريخ اني نقطه كو انت غبر ير كوسدين عايش لو اورنج بي ديلين تير كالا تاغي نيمان ويهي كونتلني بي هيد وخا غروي دكتا ديغا لو دري umalayn mayo wax ku dhiiran da kala oo dambe inay jiraan ma garanayaan ugu si qarsoodi wax u dhaca laakiin wax kale oo sidii ugu dhiirada rag gabar kontolley ah nin looma toogan karo 200 la loo toogtay ha waa gudis daaqadu ka bax sidaa daraadeed kana in insha Allah tusaale uu u noqdo gabar dambe in la waayo mid wax ka duwan ma rajaynayo intaas ku soo gabagabeynaya waxaan kaga tegayaa salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh noo kulanta.